Okay, bismillah. Shabeelay iyo maamisha shabeelay iyo ummada Soomaaliyeed guud ahaan wa salaamaya. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'da, horta waxa weeye federal baan la yahay dowlad dhexe iyo maamul goboleedyo qaybka federalism-ka weeye waxa dowladda hadda federaalka ay ka koobantahay. Marka iyadoo intaa ka kooban, waxaan hadda ka hor ka hadlay qabi qoraalka dastuurka ayaa isku laaqaya arintan oo dhibka ka yiraahay waxa weeye dowladda dhexe maxay awood iyo xaq u leedahay maamul goboleedka qeybta ka dowladda dhexena muxuu xaq u leeyahay, muxuuse awood u leeyahay? Halkaas ayaa horta sarti ka qurunsan tahay. Ilaa iyo inta baarlamaanku uu af u bixinayo oo uru bixinayo arrintan, caqabadana way jiraysaa. Sababtoo ah maamul goboleedku waxay aaminsan yihiin in wax walba ayagu yihiin dowladdii dhexe, in ayagu ay ku xiran yihiin oo ay yihiin qeyb ka ah dowladdii dhexe ma aaminsana. Waana arrinta ugu weyn waxa weeye. Dowladda federaal ayaan ugu xeeran adduunka oo dhan bay ka jirtaa, xuduudaha, ayrboorada, ciidamada, siyaasadda, arrimaha dibadda, waxa shaqo kore waxa weeye dowladda dhexe weeye. Kenya waa saas weeye, Sweden waa saas weeye, maxaa leedahay iyo sheeg Australia waa sidaas weye, adduunyada dhan ba federaal haddaad maqasho waa sidaas weeye. Iyo federalism-ka ayaa haddana noocyo kala duwan, laakiin meesha ugu hooseysa waxa weeye dowladda dhexe in ay waddanka guud ahaan mas-uuliyadiisa gacanta ku hayso. Waan gartay. Haddii ay kheyraadka wadaagiisa ay ahaan lahayd, waxaa la rabaa in maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe ay ka wada hadlaan, ka shiraan qaabka loo wadaagi lahaa kheyraadka. Waana in ay constitution-ka ama dastuurka ku caddahay sida wax soo saarka kheyraadka loo wadaagayo. Nabadgelyada yaa mas-uuliyadeeda iskale, waddanka securitygiis yaa mas-uuliyadeeda iskale, baasaboorada yaa iskale mas-uuliyadiisa. Marka waxyaalo badan ayaa constitution-kan oo la qabyo tirin, xildhibaanadu waxyaalo aan loo baahnay bay mashquul ku yihiin in ay madaxooda kor u qaadaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu adeegaan wixii ay ku dhaarteen, mushaarka ay qaadanayaan ay xalaalaystaan bala dooniya. Waayahay Dr. Nuur, waxyaabahan ay maamul goboleedyadu ku andacoonayaan waxaa qayb ka ah waxay leeyihiin dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu heshiisyo ayaa gashay, nalagama talagelin heshiisyo ilaa 5 gaaraya oo Kambaala iyo Muqdisho iyo Nairobi lagu saxiixay, ilaa hadda waxba lagama soo qaadin. Dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyan noocaas oo markay gelayso, tusaale ahaan heshiis caalamiya, maamul goboleedyada ma laga talagelinta iyagu qeyma ka leeyihiin, mise dowladda unbay ku ekaanaysaa? Dowladda dhexe iyadoo mataleysa maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ayay heshiis soo gelaysaa. Wuxuuna ku cad yahay dastuurka iyaga iyo muxuu ahaa sharciga maamulka iyo maaliyadda qaranka ayuu ku cad yahay in marka ay dowladdu heshiis la soo gasho maalgashayaal ama shirkada caalami ah, in marka hore la keeno wasaaradda arrimaha dibadda, la eego inuu waafaqsan yahay shuruucdii dalka, marka labaad loo soo gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska ra-iisul wasaaruhuna gariiqankood la sheergareeyo, la wadaago, deetana council of ministers ama golaha wasiiradu ka doodaan, iyadoo laga eegayo danta dadka iyo dalka, iyadoo laga eegayo wasaaradihii markaa ay hawshaasi loo xigmaday. Wasaaraduhu inta badan waa tala wadaag, hal wasaarad oo shaqo ku koobanay ma jirto. Wasaaradihii marka loo xigmaday oo markaa shaqada loo saaray, hadday federaal ahaan lahayn iyo hadday ahaan lahayn maamul goboleed, ayaa arrintaa gudagelaya. Deetana waxa weeye qoraal baa lagu soo saarayaa, baarlamaanka loo gudbinayaa, madaxweynuhuna wuxuu kusoo saarayaa dekreti, madaxweynuhu kusoo saaraya. Horta heshiisyadu waa sidaas weeye, weyna noo qoran tahay. Waan gartay. Marka kala dooniya waa meesheeda, marka lakiin waxaan haysanaa shuruuc caalami ah oo noo qoran oo waafaqsan shuruucda heer caalami iyo heer dal intaba. Marka intaasi waxay sheegaysaa heshiiska lasoo gelaya xagee kasoo dhacaya, goormuu imaanaya, qaabka uu imaanaya, yaa ka doodaya,
يا هقول هنا سيحان قاب كله سيحيا برلمانك مامل قبلت كستا مامل قبلت كستا ما برلمانك وحق وجره نمبر بقى وجره وانا ذاتك كده ذي سحان جاي شيس كان يا عقودي حد يحقوق كم غنت مامل قبلت لكن مامل قبلت كي يجري هذا ميا إيو أنا ميري أنا حدودك وعم جريا حريرك عم جريا تاسين تمام بها وعوي وعوي دغنكي وحوي جنجل لوغ وحافك جراد لوير هذوي وعوي برلمانك وحكوكو يا حبك يد بار مامل قبلت هذا يجا لوركيري هالشيء هذا يجا كدو هذا مامل قبلت كدو دوت كغو خلاص الله حبنا وجر برلمانك هاي رادو أنا اللي حدا مامل قبل لاي وعوي وانا لقى عم بدهي أما قرب ده وجر هالشيء كاس يا ترى وكدو ذي يعني كل إيه طبعاً حلمان أي هالشيء كاس كيني كرا موشك كيني كرا برلمانك وحكوجرة صدنا يسديد إلا عفرتنا يسديد تضواتنا سقال خارب وحكوجرة ما أقول كل هذا كوي تون كمذا أي قرى القرية دور كمية عليه وحندورنا هين بوشلا قفرة وياه بركة قاب كم ما أقول هذا ونقميان استورنا ما دولي ما وياه مركة حتى طلابنا إن طلابنا إقعدين دولة قبل هذا وإليهن حرير كيبان أقابلني أما أجرن وزارة المالية ده ميه كوس حسنايين ميسوي كو قلدانايين دكتور نورو مدن يعني وسيدان خوشيك كمس حسنا مامل هيابك مامل وراجع أما موافق سنا فدراليزم كان موافق سنا سيدان كل كيورو خوشيك وحوية مامل قبلت كستا بارلمان وحوجر حولن بارلمان يشيس كستا والا صدورت ده نحاية سوكشو بارلمان كهيني لوكت بس أيها شرعها kolkii ugu dibso baarlamaanka xubnaha uga jira maamul goboleedkaas ayaa bilay murshid haday dadku qabaan hadii kalena way saxinayaan dadka madaxweynaha degsiga ku soo saaray hadka maamulka dowliga ay waa sidaas weey laakiin lug baan jiidanaya sidana yeelaya waxa weey nidaam dowli ah maaha man waafaqsana sharciga wadanka u degan iyo qawaaniinta caalamiga midna ma waafaqsana way hay hadan marka muxuu xalku ku jiraa baad is leedahay si labada dhinac ay wada shaqeeyaan نظام كي دستور كي لو إلاليو أنا أقول سيدانا مثلا هاي وعقل سليم كاي وخبوة حوية إن سولان دستور كي قوانين تدل كودك تا إن لا تابك ليو الغود أغمو إن غريبا مكروف كستابة كوع كستابة وقبلات كستابة دستور كا وحقوق لي هاي قوانين تدل كوحقوق شاي وحقوقاتا حلال دور الشروع تدل كودك سيدان سلام سوجيد